kasoo waad xuween ma kan samaro meesha saaran iyo ninkan oday ahay muraadaha sita waxa la yahay dar tolka ma hubaysna tolka buugaag buu sita tiktok la iskama xoreeyo tolka u tag buugaagti qalimaanta kasoo daadi hubu iibi waxa weeye tolka ma aragtay maanta haska qaado heeriyo saara haska qaado ha kaco xiniyaas ku buuro waxa weeye reerihii hubaysnaa way xoreeyeen toodi baa loo yeelay tiyagu ay dooniyanba loo yeelay garxajis baa ka mid a tarabeen baa loo sameeyey lubahaanta ka mid a maamul bay samaysteen marka meeshan buugaag waraaq looma baahne iyo facebook soo fadhiista tiktok soo fadhiista kufada soo xidhe waxaad samaysaa ugaasi waa loo raaliya waxaad aadaa buurama aad tolkaa hubee buugaagtan ka daadi qalimaanta ka jajabi hubee dhaqaala u samee rasaas u iibi magaranaysaa tolkaa hube tolkaa tol hubaysan maaha buugaag bay sita tolkaa runtaa kuu sheegayaa anuu qof munaafiqa maihi anuu xaqadan sheegaa anuu waa soo dhoweynayaa wixii gudubiirso u dana maamula iyo nidaama kala dambeyna aad baa soo dhoweynaya laakiin gudubiirso wadadii ma hayaan nidaamka ma hayaan waxa weye waa reer qalimaan sita uu buugaag sita oo wax quraya oo wax sawiraya oo ma garanaysa artista marka looma baahna waxa weye haddaad u baahantaad guuraysato wadadii dhul baahanta raaci kartaa wadadii maxuu ahaaye garxaysto raaci kartaa tolkaa hubee marka liq oo aamin tolkaa ma hubaysna ma hubayso tolkaa ma hubaysna wax ubayliya male waxaa dhuuman ugaas ka soo maxmuudka waxay idiin furaya muxuu ahaa deheelaha yaqaanaa sida loo jabhadeeyey si maamul loo samaysto garaad ku daba fayla haddii alla buxug ma garaajaha ku daba fayla garxajis qudhowda aada reeraha hubka haysta is hubeeye aada buugaagtan dhiga laakiin inaad soo fadhiistaa gadh la baxdaan oo taa maamul baanu nahay waxba aanu war ma hubaysnid inaadeer meeshanna waa si loo kala xoog wen yahay meeshan somaalilan madaqada yar waa si loo kala xoog wen yahay samaroon reer hubaysan maaha caawa hadday madaxa qaadaan waxaa loo diraya jibriil abakor oo sacad muuse ka degay oo kasii degay oo nuux isbacaali ka degay jibriil abakor baa cagta maranaya oo hubaysan marka reer hubaysan maaha marka reer hubaysan lala doodo oo ay tiktok nagu wareeriyaan reer buugaag sitaa inaan waa ceeb weeye isuubeeya marka hore markay suubeysaan doodaha kaalaya lala dooda meelha imaadanaadeer waxa weeye markaa soo hubaya aba idin salaamaya maadareyaal xasanow soo dhow horta anaguna ssc waanu hambalyeynayna waxaan leeyahay horta waa runtaa ma hubaysin anagu qalimaan iyo buugaag baan sidanaa adna kabaad wadataa kabo kabaad wadataa inay 24 yihiin iyo inay 38 yihiin oo kuwa dumar yihiin kabo ma garanaysaa loodhan jiray ninow naag iyo kabo loodhan jiray maxay ahayd aar maxay wixii dumarka ay xidhan jireen iga daba kaalay lambarkay ahaa 39 miyaan wadanaa anagu qalin iyo buug baan wadanaa laakiin adu kabo dumar baad wadataa qaraafiic baad wadataa qaraafiic labadeennu way soo dhaano waxaanu laakiin isku dili lahay baa layska rabaa masacab masacabool inago ay baynu iska hor imaraynaa anigu gudmahaaba naqaannahaye adu maxaad soo qaadan doontaa qaran baad soo qaadan miya aale aale aalaad wadataa dee aale adna ma jaan wataa adna aalaad wadataa walaale marka isma dhaano qaraafiicdana soo xidho marka waxa weeye haddaanaan hubaysanayn iyo haddii kaleba kolka horeba adigaana waalay oo intaadna ka haysatay intaadna tiri qaran baynu alaafigiya aqlecbadooda ka yaabay wagta qaran baynu nahay baa tiri annaga waxaa naloo soo dirayaa jibriil abakor waa runtaa jibriil abakor ayaana loo soo diraya inaad iyagaa naga adeegani adiga ayaa cidda lagu soo diraya ma taqaana nin axmed garaada oo ka degay ka degay oo faarax garaadan ku soo diraynaa walaale qoladii yarida yaasiin dhashay markaasa weliba maxamed xaashi waa wax odhan doona anaga kuwa iyagu gacalo gacalo ma yidhahdaan ma ogta
محمد حاج سياسي يا جوين أولي بابا كوي محوها مصابكر كوي باطه محمد حاج شوها طنوكو هالي طنوكو ورنت ونا كعلو كعلو شو ليه بكر قيال مركا نص والرؤية غيرك الوقت سيدي قصو يا عيام بكوي وحكو صونا قنية ولي بقف كان وحاكم لنا لنا وربيلا هذا سوري نعلم قصر البعض كنت شفت عنا من ريه هقر ريه هقر باكبا ريه هقر باكبا وصو حلي كل كاسو من ليه هاي كائن هم هاي ستان شابو عيدو كوما قشوه بلوك كذلك حلق مركان روان كو عيانا لكن حقيقة دي تكتر انتا بشيكي وحبو يلادين انك تشفر ابو كربا اتنا صوت ليسا تشفر ابو كربا وابر هير بضنب adiga laakiin iyagu soo direen oo taqaan jir iyo ahmed garaad kamid waa hagar waa faara hagar baan ku soo direyna inta saaba kugu filan kulkaas aad gacal wadan doonta adiga siyaasigaagiiba anaga gacal u nagaaba haysid hatta kuwa iyaga la qabtay adiga magacaygaad ku baxsatay imi kala maanta qoriba kula hor joogaare warniyo qaabka iska cilinaysa hubkiina day naga furay anaguna sacaboolayda iyo qalimaantaas iska wadana adna qaraa fiicda ku dagaalan kuwana anagu de aalay soo qaadanayaan anaguna waxay anaguna dandoona ma jaaban ku dagaalan marka waxaad samaysaa inaad qaabkan isku dilayn ama sacaboolayn inagoo gacmo maran aynu isdilo waxaan isku dilay horta ma hayne kullay keen soo hub hor soo hor qaata ayaa itaal roonaan doona en niyo meeshaan marayno iyo meesha kale idinka idin weydiin meyno haddana meeshaan anagu inaanu reer kaga hadalno wadanta ku jirta boorama ku jirta iyo awdal iyo meelaha hoos yimaado dhan in qof inaad maamul aan inaad maamulkiina u muucaawataan oo inagu wixiina budgetkiina iyo wixiina dhan inay hoos yimaadaan marka de yani qabiil qabiil uma dowladayn karo absolutely taasina waa khalad weeye marka anu waxaan ugula talinaa reer boorama maanta de wadanku yaban baa laga soo helayaa suuq 37 waxaad rabto oo huba gacanta furaan leeya kuwiina qurbaha jooga oo maalka hura dadka wadankii joogaana dee suu ku soo geli lahaa falankeeda ha la galo ninkaa suldaanka guud ee halkaa jooga aadi sababa anaguna hataanu nahay dhulbahante waxaan inagu caawin karnaa inagu caawin karnaa waxaa naga soo dalbataan hadday hub noqoto hadday efentry noqoto xataa waa soo gelinaa anugu u s b baa nahay soomaa waynu garab taagan nahay dee saas aynu leena guuleysta insha allah saasaan inagu talinayaanu gobonimo thank you aad maastay waxa weeye dadka qolkan soo galaya ummada soomaaliyeed oo dhan baa horta free u ah waana nagala qayb qaadan kartaa laakiin waxa mannuuca meeg baan isku qaadanaynaayo qof baan qofka kalen u jawaabayaa marka horeba dadka ha doondoonin oo dadka ha abaarin meeshan aragti baa laga hadlaya waxaa laga hadlayaa ummada soomaaliyeed iyo maamulada soomaaliyeed dhismaya iyo maamulada cusub baa laga hadlaya ee ah ee hadda gacanta lagula jiro ee goboladii oqooyi wixii la odhan jiray oo mar ahaaso inay samaystaan rabay waxa la yidhahda somalilan somalilanna ay burburtay maantana goboladii somalilan gobollada ka mid a maamuladoodiiba la aqoonsado maanta fadka soo qaba jaamaco fadka soo qaba socoto yaa soo qabtaa suldaanku wakii fadka soo qaba fadka waa soo qabanaya marka inaad arintaasi in nagala shaqaysa qof kasta soomaaliyeedna waa soo dhaweynaynaa warbuusa nagaa soo horreeya de mudka yargala war hadalka yar siiya deynaa jaamac shaqadan ka baxaya waaye bal ku socaadanin baa yaro inaad bal ku socod